markii ugu horeysay waxaa Soomaaliland tayahan iyo xirfadahan kor u kacay dugsiyada dawliga ee xagga farsamada gacanta. Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeisa ayaa tiradii ugu badnayd ee ardaydu ay soo codsatay. Tan oo dugsiga farsamada gacanta ee Hargeisa uu noqday dugsiga waqtigan da'yarta ugu badan ee ay u boqoreyso sida ay u hanan lahayd hormuudka waxbarashada farsamada gacanta ee waqtigani. Telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa booqday dugsiga farsamada gacanta ee Hargeisa oo waqtigani naadir tahay tirada ardayda ay gashaa. Haddaba maamulaha dugsigaasi Badri Xasan Maxamed ayuu telefishanka qaranka Soomaaliland weydiiyey su'aalo badan tayeynta waxbarashada waqtigani. Madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa ku mahadsan yahay waxa weeye inuu had iyo jeer u dabacsanaado, waxa weeye u dhega nuglaado, jeclaado waxa weeye tayeynta horumarinta farsamada gacanta. Waa ta keliya aynu wax ku bedeli karno, horumar waddankiina ku gaari karno, waddankana wax ugu soo kordhin karno. Marka waxaan leeyahay waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay sidoo kale in dhammaan baahiyaha iyo facilitieska ay qabtana sidoo kale laga taageero. Dugsigan Hargeisa Technical Institute ama dugsiga farsamada gacanta ee Hargeisa waxaa la aasay 1952. Dugsigan waa runtii waa dugsi fac weyn. Hogaamiyeyaal badan oo maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel muhiima ku jira ayaa kasoo baxay ama dugsigan wax ku soo bartay. Dugsigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wixii la odhan jiray dowladdii markii midowgii Soomaaliland iyo Soomaaliya runtii oo waxa weeye maamul iyo dad badan oo maanta hogaamiyeyaal ka mid ah sida madaxweyne kuxigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, taliyaha ciidanka demdemiska, dad badan oo dee hogaanka waddanka imaka iyo waqtiga hore ahaaba ay kasoo baxeen dugsigan farsamada gacanta ee Hargeisa. Sidoo kale waxaa dugsigan iyaguna dee imaka insha allah intii waddanka dib loogu soo noqday xornimada Soomaaliland ay qaadatay waxaa iyaguna fursad u helay in ay dad kaloo maanta iyaga laftigooda hogaamiyeyaal aynay soo maamuleen. Waqtigan dugsiga waxaa ku jirta tiro ku dhowaad 600 oo arday ayaa ku jira qaybihiisa kala duwan ee dugsiga Hargeisa Technical University ama dugsiga farsamada gacanta Hargeisa. Sidoo kale waxaa soo codsaday sanad dugsiyeedkan cusub 600 oo kale, yacni waad garan kartaa 600 iyo 30 arday baa soo codsaday. Waxaa markaa kala duwan waqtigii hore dadka soo ku jiri jiray ama farsamada gacanta daneynaya aada bay u yaraan jireen, laakiin waxaad moodaa waqtigan imaka dadkii inay fahmeen farsamada gacanta iyo qiimaha ay leedahay. Wuxuu bixiyaa laba barnaamij. Dugsigu qayb waxa weeye dugsi sare ayuu u dhigmaa, waxa weeye marka waad form 1 form 2 ilaa form 4 lix kuliyadood ama discipline. Waxaa ku jira wax laado interior design-ka ama architecture-ka ama aynu u nidaano nashqadeynta guryaha. Waxa kale oo dugsiga lagu bartaa energy-ga oo ah laydhkii iyo tamarta waxyaabaha la halmaala. Waxa kale oo dugsiga lagu bartaa waxla beeraha ama smart agriculture waqtigan casriga la yiraahdo. Waxa lagu bartaa ayo kale dugsiga qaybta la yiraahdo business office administration oo secretarial-ka iyo office management-ka dhalinyarta la baro ICT-ga ama information technology-ga ayaguna soo raaca. Waxa sidan aan ku soo kordhinay oon horo jiri jirin dugsiga imika faka la yiraahdo general mechanic oo waxa weeye haddii mental fabrication-ka noqonayso alxanka biraha iyo waxyaabahaas oo dhan iyo wixii la xidhiidha balanbamka ayay laftigeeda oo iyadana takhasus gooniyo oo markaa 4 sano lagu dhiganayo haddii la ogolaado. Geesta kalena gudoomiyeyaasha dugsigaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay xirfadaha lagu barto dugsigaasi. Electrical engineering-ka oo farsamada maxaan ku jiraa electric leerka. I read it.